بسم الله الرحمن الرحيم ورسعه فضيت ودياشة دقنك بيلاه هوي دقمدة مركة تاريخ أفري طبعا بشكوات لبكن لباتنا يسدح وجيدو عمبارين كو جهن معمول كونفور قلبيت معمول كقبل كشبه الله هوسي يكن دقمدة مركة كلنا يسوي مادين ودياشة دقنك بيلاه هوي دقمدة مركة يكاها اللين حالة دقمدة sida loo musuqmaasuqo xilalka beesha iyo deeqaha ay hesho degmada marka waxayna ka soo saareen cambaareyn ay u jeedinayaan maamulka dowlad goboleedka koonfur galbeed maamulka gobolka shabeellaha hoose iyo kan degmada marka waxa kale oo ay baaq u dirayaan international NGO-yada iyo kuwa local NGO-yada ee ka howlgala degmada marka qodobada odayaasha dhaqanka beelaha hawiye ee degmada marka waxay cambaareynayaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed kaasoo hor istaag ku haya saami qaybsigii xileed ee ay beeshu ku lahayd degmada marka diidana in uu magacaabo saamiyada xileed ee ay beesha xaqa ugu leedahay degmada marka labo gudoomiyaha degmada marka waxa uu ku fashilmay maamulka degmada marka sida ku cad qodobada soo socda kow magaalada marka oo ka kooban saddex waaxood oo kala ah horseed wadajir howlwadaag ayuu xaafadda horseed oo keliya u kala qaybiyey saddex waaxood iyadoo uu ula jeedo in ay tahay saddexda waaxood ee degmada marka deeqaha ay hesho degmada marka waxa uu ku koobay xaafadda horseed oo uu saddexda waax u qaybshay labada waaxood ee kalena waxa uu u soo doontaa keliya canshuurta waxa uu magaalada ka dhigay markadii hore iyo markada cusub waxa uu wax u ogol yahay keliya xaafaddiisa horseed iyadoo arrintani ay isla og yihiin guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose ibraahim najax iskuna bahaysteen c guddoomiyaha degmada marka waxa uu musuqmaasuqaa fursadaha shaqo ee ay bixiyaan hay-adaha iyo shirkadaha ee loogu talagalay dadka reer marka isagoo u adeegsada awooddiisa guddoomiyenimo d waxyaabaha uu musuqmaasuqay waxaa ka mid ah kawaankii degmada marka xoolaha lagu qali jiray oo la baabi'iyey iyadoo laga dhigay kawaanka malaayga haddana xoolaha waxaa lagu qalaa mariyan maxaa rabtaa hayah waa bilaabata ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa maba lay jecle ee fasir ma rabtidno haddaan ku fahmay marwa fertility center waa rumaynta riyadeenna kuma garan marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna afkaaga caano qabow lagu qabay